warbixinada dhowr oo lagu qoray warbaahinta cibraaniga sabtidi ayaa tilmaamay in ay Israa'iil raadinayso in ay kordhiso dadaalkeeda ku aadan in ay heshiis cusub oo maxabiis isdhaafsiga la gasho Hamas inkasta oo mas'uuliyiintu ay ka digeen in wadada loo marayo heshiiskaasi ay tahay mid aan toos ahayn oo aad u adag Can News oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan Masar ayaa ku warantay in mas'uuliyiinta Masar iyo Khadar ay u soo bandhigeen Hamas heshiis cusub maalmihii la soo dhaafay kaasi oo dhigaya in la sii daayo dadka waayeelka ragga xanuunsan dumarka iyo caruurta haray si loo sii daayo maxaabiista sare ee reer Falastiin macadda in yaboha la sameeyey kadib la tashi lala sameeyey Israa'iil Can News ayaa sheegay in aysan Hamas ilaa iyo haatan ka jawaabin soo jeedintaasi balse Usama Hamdan oo xalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Hamas uu yahay kii hore aysan aqbalaynin haba yaraatee wax maxaabiis isdhaafsiga inta ay Israa'iil waddo duulaanka ka dhanka ah shacabka ku dhaqan marinka Gaza waxaana uu ku baaqay haddii ay Israa'iil doonayso in laga wada hadlo arrimaha maxaabiista gebi ahaanba inay joojiso dagaalka kana baxdo guud ahaan marinka Gaza isaga oo jeneralka 12-aad ee Israa'iil kula hadlayay heshiiska ku saabsan arrimaha maxaabiis isdhaafsiga ee ay tahay suuragalka in la gaaro sargaal amni ayaa sheegay in geeddi socodku uu noqon doono mid dheer oo aad u adag waqtigiisuna uu aad uga badnaan doono heshiiskii ugu dambeeyay waxaana jirta wada dheer oo soo socota taasi oo ay tahay in loo diyaar garoobo maritaankeeda taayirada baabuurkuna hadda waxay bilaabeen in ay leexdaan ayuu yidhi sargaalkaasi isaga oo hadalkiisa sii watana waxaa intaasi uu ku daray mindida daabkeeda iyo gorgortanka rasmiga ah waxa uu gacanta ugu jiraa Hamas waxaanan u baahanahay in aan fahanno in marba marka ka dambaysa ay mindidu ku sii dhowaanayso qoorta in ay goyso waana halis ay tahay in si degdeg ah looga hawlgalo wargeyska Can News oo sii wata warbixintiisa ayaa waxa uu yidhi hoggaamiyeyaasha Israa'iil ayaa tan iyo markii uu burburay heshiiskii hore ee lagu sii daayay maxaabiista December 1-deedii waxa ay ku adkeysanayeen in aanay jirin soo jeedin dhab ah oo ka timid dhinaca Hamas oo ah in la sii wado isdhaafsiga maxaabiista iyada oo ay kooxdani dalbatay in Israa'iil aanay aqbalin haba yaraatee ee shuruudahoodii taasi oo gebi ahaanba soo afjartay rajadii laga qabay sii daynta maxaabiista kala duwan ee labada dhinac ay kala haystaan saraakiisha difaaca ayaana ku adkaystay in istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee Hamas loogu khasbi karay in ay sii fadhido miiska wada xaajoodka uu ahaa kor u qaadidda iyo kordhinta cadaadiska military iyo weerarada joogtada ah ee lagu hayo kooxda Hamas ee ka dagaalamaysa marinka Gaza waa sida uu hadalka u dhigay wargeyskaasi lagu magacaabo Can News ee si kastaba ha ahaatee madaxa Mossad David Barney ayaa si weyn loo sheegay inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Khadar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Althani habeennimadii Jimcaha kulana kulmay dalka Norway si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada heshiis cusub oo lala gaaro ururka Hamas kaasi oo la isku dhaafsanayo maxaabiista ay kala hayaan labada dhinac waa Israa'iil iyo Hamas isaga oo soo xiganaya laba ila wareed joornaalka Wall Street Journal ayaa sidoo kale sheegay in wada hadalladu ay yihiin bilow iyo in geeddi socodka wada hadalladu uu noqon doono mid dheer oo aad u adag kaasi oo ay qasab tahay in Hamas ay go'aamadeeda ku adkaysato lamana oga in ay Israa'iiliyiintu aqbali doonaan dhammaan badalabaadka iyo shuruudaha adag ee ururka Hamas mid ka mid ah ila wareedyada ayaa intaasi waxa uu ku daray in agaasimaha CIA-da Bill Barnes iyo wasiirka sirdoonka Masar General Abbas Kamal ay ka warbixiyeen kulanka waxayna gacan ka geysanayaan baa la yiri dib u soo cusboonaysiinta heshiis mar kale dhex mara Hamas iyo Israa'iil wargeyska Can News oo sii wata warbixintiisa ayaa waxa uu leeyahay cadaadiska saaran maamulka Benjamin Netanyahu ayaa marba marka ka dambaysa kor u kacaya si loo xaqiijiyo soo celinta maxaabiista ku hadhay gacanta argagixisada Gaza waa sida uu hadalka u dhigay iyada oo ay sii kordhayaan
وربحنا ذا دمشة الله يستياش محبيس تكو أغ مجال ذا غزة يدلك النحدين تلاها الميليتري جسد الله ما فلان كا أوجو جيستي صدح كم ذا الله يستياش كبح صدي قعنت حماس مالي نمذي جمعها كان يوز أو كم ذا ورباهنت كوحها حق شركة أه إسرائيليين تا أي وحى وليه دقال كا إسرائيل كلاجة شيء مرن كغزة كوحدة حماس وحى كيني weerarkii ay 7 Oktoobar ku qaaday gudaha dalka Israa'il markaasi oo kumanaan argagixisa oo ay hoggaaminayso Hamas ay u soo daateen Israa'il ugana soo daateen dhinaca dhulka cirka iyo waliba badda waxana weerarkaasi uu ku tilmaamay in uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee abid ay marti galiso Israa'il isagoo sii wata kan news warbixintiisa waxa uu yiri argagixisadu waxay weerar ku qaadeen in ka badan 20 magaalo oo koonfurta Israa'iila waxana ay dileen in ka badan 1200 oo qof waxayna qafasheen amaba ay afduubteen ilaa iyo 204 la haystayaal kuwaasi oo qaar ka mid ah wali gacanta Hamas ay ku jiraan sida uu sheegay Can News waxa la rumaysan yahay in 128 la haystayaal ay wali ku harsan yihiin gacanta Gaza dammaantoodna ma wada noora kadib markii 105 qof oo rayid ah laga sii daayay xabsigii ama gacan ku hayntii Hamas intii lagu guda jiray buu yiri xabad joojintii 7 socotay dabayaaqada bishii November Hamas ayaa jabisay buu yiri xabad joojinta iyaga oo diiday in ay u hoggaansamaan shuruudihii lagu heshiiyay kadib maalintii 7 waxay dib u bilaabeen gantaaladii ay ku soo harqinayeen guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee Israa'il sida uu sheegay Can News ciidamada difaaca Israa'il waxa ay xaqiijiyeen dhimashada 22 ka mid ah kuwa wali gacanta ugu jira Hamas iyaga oo soo xiganaya buu yiri ila sirdoon oo cusub iyo waliba natiijooyin ay heleen ciidamada ka hawlgalaya marinka Gaza wargeyskan lagu magacaabo Can News waxa warbixintiisa uu ku soo gabagabeeyay kadib kulankii Barni uu la yeeshay hoggaamiyaha Khadar golaha sare ee dagaalka Israa'il oo ka kooban Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo wasiirka Barni Gantz ayaa habeenkii xalay ahaa waxay kulan xasaasi ah ka yeesheen sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalka la doonayo in dib loogu soo celiyo maxabiista weli gacanta ugu jirta kooxda Hamas lama soo ogeyla iyo haatan go'aamada rasmiga ah ee ay soo saareen iyo waxa uu noqon doono dadaalka dib loogu soo celinayo la haystayaasha ku jira gacanta kooxda Hamas.